mushkiladda biyo la'aanta caasimadda Hargeysa saameysay inteeda badan ee aan weli xalka loo helin ma aha mid dhowaana bilaabantay, hase ahaatee mushkiladani waa mid waqti hore ka bilaabantay caasimadda Hargeysa, inkastoo hawsha mashruuca biyo bilaarinta caasimadda Hargeysa uu weli socdo. Dhibaatada biyo la'aanta Hargeysa oo soo jiitamaysay muddo dheer, bilowgeeduna ku taariikhaysnaa dabayaaqadii sanadihii sagaashamaadkii, waxaa mushkiladan tusaale loo soo qaadan karaa xasuusta markan shaqsiyan Cabdiraxmaan ahaan dib u celiyo munaasabadan taariikhiga. Goobtu waa fagaaraha khayriyada magaalada Hargeysa. Taariikhdu waa 22-kii bishii 3-aad 2011. Goor barqaa waxaa halkaasi ka socday munaasabad kulmisay shacbiga magaalada Hargeysa, madaxda iyo mas-uuliyiintii waqtiga magaalada Hargeysa xukumayay, kuwaasi oo ay kulmisay munaasabad loogu dabaal degayo maalinta caalamiga ee biyaha adduunka. Waxaa munaasabadaasi oo haatan waqtigeeda laga joogo 20 sannadood ay ahayd mid tilmaamaysa saadaalinaysana mustaqbalka biyo la'aanta caasimadda Hargeysa waqtigan haysta. Oo haddii aan tallaabo wax ku ool ah laga qaadin amase lagaga hortegin, shacbiga magaalada Hargeysa ay la kulmi karaan biyo la'aan xoog leh. Tan iyo sanadkii 2011, dadaalada la doonayo in wax lagaga qabto biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo qorshayaashoodu ma yara. Xaaladda biyo la'aanta magaalada Hargeysa waa mid joogta oo maalinba maalinta ka dambeysa ka sii daraysay. Dadaalada xukuumadihii kala dambeeyeyna may noqon qaar wax ku ool ah oo meesha ka saara biyo la'aanta caasimadda Hargeysa ka taagan. Marka laga yimaado mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa haatan ka socda oo ay bilowday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, dhammaystirkeedana ay wado xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, allahu naxariiste marxuun Cawl Cilmi Cabdalla oo ka mid ahaa maayaradii caasimadda Hargeysa soo maray horaantii sanadihii 2000, ayaa waxa uu saadaalinayay biyo la'aanta haatan haysata Hargeysa. Mar uu jawaab ka bixinayay cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Hargeysa: biyaha waxaynu nahay muslim, qur-aankaabay ku yaaliin inay biyuhu nolosha adduunyada yihiin, iyaguna wax nool yihiin. Ka sheekayntooda geli maayaanu markaa, laana qof waliba uu garanayaa marka la yidhaa kaadi baanu wax usoo cabnay, biyaa la waayay. Markaa biyaha muhiimadda ay leeyihiin anigu idiin sheegi maayo, intaan ka garanayo ayaa ka garanaysaa. Waxa biyahan lagu bilaabay 200 markaynu dalkeenna xoraysanaynu soo galay, 250,000 oo dollar ayaa dib loogu habeeyey markii ugu horreeyey oo shirkadii la odhan jiray tanki cid kasta ha bixisee ayay dib ugu bilowday. Bogcadda ay ku taalla waa bogcad ammaanan, dadka degani waa dad ammaanan. Inkastoo suuqa lagaga sheekeeyo qolo keliya haysata oo cudurka kansarka ina haya ay tahay, taana idinkaa iska saari kara ama weligiin haysta. Waxaanu leenahay qolo ma haysato, hadday qolo uun haysatana bogcadda marka laga hadlayo kuwa maanta jooga, anigu billad iyo hambalyo kuwa Ilaahay meesha ku beeray ayaan usoo jeedinaya. Waayo qasabadu cidlay taalla badankeedu waxa ku filan ninka cadowga ah ee ashiga xun ee nuru socodkeenna ogolayn gudin buu ku jari karaa. Inkastoo nabadgelyadu culus tahay oo kilomitirkiiba ama nus kilomitirkiiba askari iyo waajib aanu dhignay, haddana markaad meesha tagto iyo qorshaha u yaalla waad naxaysaa. Waxaan leeyahay cid kasta aan noqdeen cidda Ilaahay bogcadda ku beeray ee degani anigu hambalyaan usoo jeedinaya. Ee markii dagaalka uu qasku ka dhacay dhulka ee dibu xoreyntii dalka faratayson waayey ee qasabadii noo nabadgeliyey ee loogu tegay in la hagaajin karo, alxamdulillahi rabbil caalamiin baa la yarguutaa. Waxaa dhibaatooyinka jira inuu taataabana weeyaan, ma aynaynu is ammaanno.
بيو وديعين لابا بقول يوكو دكا كون تيكي كوسا ويساي وحدك ما اما ربو حدك ما وولي كرقار لو سيي اوحوكا قال لما امكو هاد ليو واي دورته هوسي اي هوسي بعدان قرشاهان يوم ما ملقودا هنبا شيلن كلاو لكليي مجرو iyaga iyo dawladda hoose u baa wad wada oo la taa la baabaysay ilaa maalinka maanta qalab ma haysto dhowr iyo toban injiin oo ay hay'adda la yiraahdo UNICEF bixisay ayaa jirta oo cusub iyagana mahadna gaar ah ayaan halkan uga soo jeedinayaa hay'adda oo ugu firfircoon hay'adda dhulka jooga UNICEF waxay naga gargaartay xaafada awadan inaanu qasabada gelino oo ilaa 2 kilomitir iyo bar qasabada ah aanu gelino inkastoo dhibaatada nagu dhacday oo ciqaab ay u ekayd oo la yidhi qasabadaha idinkaa soo iibsanaya oo markaa keentaan Hargeysa ayaanu lacagta idin celinaynaa wax kasta ha dhacayna taana waanu ku guulaysanay xaafadda waanu gelin maxamed mooge wax waa laga geliyey 800 way u haysata galbeedka xaafadaha inaga xiga siira ay kamid tahay ee militariga kor ah iyadana dhibaato badan ayaa ka jirta qaxoontii dadkan degan isteed hawska iyo aqal walow shacabka iyo stadiumka soka hoostiisa iyo xeradan weyn ee xerada xorriyadda la odhan jiray ee magaalo qurfa tijaariya la wareegtay oonu siilay in carwooyinka lagu dhigo kumaanku qof baa jooga qofna laba dhaqaajin karo laba rari karo awoodna uma lihin ilaa aanu horta biyo iyo wadooyin u samayno wadooyinkiina cuduraaba ka soo baxayo wadada aad bilowdaba qabaail baa ku odhanaya annagaalo xad baanu leenahay nacaga lama taaban karo taana idinkaa ka mas-uula dowladduna ka mas-uul maaha dowladda hoosena ka mas-uul maaha wakaaladda biyuna ka mas-uul maaha haddaa baabi'inaysaan dalkiinana annagu waxba kama qaban karno kun goor baanu idinla hadal dhalinyaro haddaa tiin odayaal haddaa tiin cirroole haddaa tiin waxba idinma dhacno waa garanaysaan sida dalkeennu ku hagaagaya in kale macalimiin idin kuma dhoqo karno laakiin mas-uuliyaddana saaran ayaanu wax ka irfurfuri karnaa taasina way jirtaa waxay u baahan yihiin biyahani bergii shiinuhu inoo sameeyey magaalada waxay ahayd 50,000 lagu qiyaasay 50,000 markii lagu qiyaasay maanta waxaynu maraynaa ilaa 600,000 ilaa 700,000 sodon salooni waa laga joogaa qiyaastii waxaaba leeyahay waxay noogu socdaan biyuhu 10 kii sano aynu dalka maqlay inaynu qaxoontiga ahayn ee aynu walaaladeen la joognay biyihii baa inoo kaydsamay haddaynu intaa cabayna maba jirin baa layaado lana masiibo waliba faa'iidana way leedahay haddaynu sidii magaalada u joogno afweynana idinma sameeyeen ee wuu goynayay biyaha iyo xukunkiisii intaa yar baaba inoo kaydsameen inu imika cabaynaa imikada qudhideedana inaguma fila dhibaato culus baa soo socota wafdi kasta oo yimaada oo caalamiya qorshaha ugu horeeya waxaan u sheegaa dhibaatada biyaha waa in goobo cusub la baadhaa injiimadan dhowr iyo 20-kaa ee isku wada xidhan oo 4 foosta habeenkii caba ama 23 mitrees qiimaheeduna uu tago ilaa $50,000 ama $40,000 waa khasaare joogta ah weeye waxay u baahan yihiin decentralized laga dhigo ooy noqdaan wax injiin keliya ka soo baxa oo electricity iyo qorsho iyo baaris cilmi baaris bay u baahantay haddaa sidaa la yeelina biyo dambe khatar baynu ku jirnaa inay biyuhu naga go'aan isticmaalkeeda maareeyaha ka hadlay dhibaatada kalena haystaa waxa weeye
وكالدة بيها شقالية دو شم بقول بيوصل سلاوية أنا أنا سديت بقول أيو قاري أما دافيا مركز اللي يسوق يو كوني يستطع بقول كوني يافر بقول وقف أيام شقالينا ونو شقالة أنا هين وحي لوبا هنا وابول السي حكومة إنا ندورنا وحانو شقالين كرنانو شقالينا ونا لبا بقول يسدع بقول مدن كسود دين دادك سوق انت كلاباي شقال عضي بولا سي حكومة داد ومدع وينو نقولت ليه ونو قادة لي وي كما فرح عمر كارغو انت تداها ما شقال لك ندورو لك الاريو ما توكالت الله دمو ما دولت هوسل الدمو وانو عرقنا دباتة تلتا سوق كسو كردين مينو شم بقولو قويس افر بقولو قويس وبريس ما انتو ساري انا نكتشرنو حتى يدعو عدو انو عدو نمت بقي اننا برنتا نو اتحانو قد برينا شقالها انو اوبا حنا هاي ايا نو شيقينا تاسينا واحد يريدون تا كونقف كونقف بابا حايا شغالها نو يمكن هاي نماها شغالها نو باني حقيقة وعينك اما ان الله ما باهنا ايو حلا اذا كخريان الله ما باهنا وحكومة الدبع سلام تيدا يا نغي ميش النو ديبتي انا انو وحي في فرعونية انو نبت قليا دا كنت بقنو انا كنت بقن تشويش يكعن يقب يالد يقر تاسن واجبات كانوا وانو كسوا بحني وانو قوة دينا حدا نودي كريويننا حكومة نوسو شيقين هذا عالمي قاعد وارجع يدي كورة بيجرجال واحد لقى سوق قاعد هنا قاعد تلعب هذا القاتم أنا وحبار لك ده والله أما حمام بكر صوب حيسا أما تعيد بكر صوب حيسا أنا قو تسألوا يمكن بده حوينا رفولين هنا أيام المساجد ده مجال هذا اللي بيها بلاش الله قد يقول قارش يا جنا يا سومالي لان ترجمة حن أي أسمائيين عدو دونها النقطة والله يسكون دي سيابي إلي مساجد ده أنا قد اسمع آم أحين حكومة دمات جدا ونو قاري مجرتو حتى مساجد دي أنو بياسي دي أيال دعاي دي قاربا وضا مساجد دي محاك أنا نوع علي مضا إيا إمام مضا أنا هل كانوا قشي يجي مركي اللي يريوا بلاش بيو إسيدي الله دول الله تبقي walkii weysada yar kun goor lagu weysaysan jiray beeb dhan lagu galinayo ama gacanta lagu galinayo khasaare badan bay keentay iyadana dib baan ugu noqonayna hadii masaajidada biilkoodu uu waxna damqan noqdo oo tabarruca aanu ilaahay aawadii ugu tabarrucnay dib baan ugu noqonayna hadii khasaare badan noo keento almiino hadaan wax kale weyno masaajidada waaweyn ee jimcayaasha lagu tukado ee aanu naqaano siday u kala waawayeen ee u kala culays badan yihiin ayaanu ku soo koobi doonaa taana ogaada mid kale waxa kale dhaliil ku leedii oo xaqiiqatan aan dhaliil culays u soo jeedinaya biyaha waa ku fool dhaqataan waa cabtaan weli laakiin nin tegey meesha ay ka yimaadaan iyo xaalkoodu sidoo yahay ma ogidin xukuumadda waxaan ka codsanaya wasaaraha ka fadhida inay culayska saaraan oo iyaga qudhidoodu xogagaal u noqdaan sidaynu biyaa u helno maahay war loo keeno warka lagu socdo in meesha la taga weeye xogagaal loo noqdo baarlamaanku inuu taga weeye guurtidu inay tagaan weeye malaa weli nin halkaa wadarinimay isiri u soo eeg oo intaa aan sheegay ma jiran ayaan ku dhaaranaya idinka qudhid inuu shacbi ahaan jimcayaasha annagaa basaska idiin kireynaynaa waa inaad soo eegtaan oo tagtaan oo xogagaal u noqotaan xogagaalnimadu maaha in mafriska mijinta jaada ee dirqi lagu soo helay xan iyo xaasidnimo iyo qurun lagu dhammaysto waxaynu ka shaqaynaana waa waxa waxaan idin leeyahay oon ku soo dhawaynaya hadalkii ku soo gaabinaya ninka doonaya inuu wax ka sheego maamulka
hay'adaha xukuumadda waa inuu xogagaal u noqdaa weeye. Hadduu iska hadaaqo oo wuxuu doono iskaga hadlo, dee wax allaaliya wuxuu guul keenaya ma jirto, wuxuu guul ka gaadhayaana ma jirto. Yacni hadalkaygiin aniga fursadda biyaha maalintii la xusaayay inay tahay waynu wada naqaanaa. Gaalada inooma sheegi karto, muslimada inooma sheegi karo, waa inaynu ka hadalnaa waxa danta ah, sida salaada jimce aanu wadaadada u farnay ama culimada u farnay, wixii mar haddii dad badan isu yimi ha laga faa'iidaysto oo runtaa laysu sheego. Waxaan leeyahay markaas meesha xogagaal saayidaha loo noqdo, shaqaalaheedu waa caynka anagiyo haddaanu dowladda hoosiganahay wakaalada biyaha. Maalinta mid la taabto ma aha in kii la taabtay uu kun oday u tago, wasiir u tago, caaqil u tago, suldaan u tago, maaha sidaana laydinku xukumi kari maayo. Qodobkaa biyaha waa la iga dambayn doonaa, laakiin macnihiisu waa inaynu wax haddana isu sheegnee maaha biyo lagu warwareego. Biyo dhibaatadaasay qabaan, xogagaal la'aantaasay qabaan, idinkoo waxba ka ogeynoo ku foolnaqda oo cabo unbay qabaan. Taaga meesha oo soo eega oo xaaladooda soo eega, waka cid kastoo wafdi kastoo noo yimaadana waanu u sheegnaa. Shan airborku waa biyalaayay, muxuu biyalaanaya waqtigan airborku? Qoladan ikaaw laydhaa iyo wasaaradda duulistii hawada ee lacagta inoogu qabata Nairobi inoo qaata samadeenna, wixii aynu xaq u yeelano ayaanu ku amarnay inay bixiyaan. Airborne noqon maayo haddii agagaarkeeda iyo iyada tanker lagaga cabo. Airborne noqon maayo haddii masquulaheedu ay biyo qasabadaa yeelo waayaan. Hadday leeyihiin imiko laga cabana waa dadaal gaara. Lacagteenna la gurana waxaanu xukuumadda farayna inay doonto oo loo geliyo dadka biyo oo wixii buura hawdi nagaga soo jeeda la saaro, baalaan biyaa lagu kaydiyo, dabe dadku ummaddu graffiti ku cabto. Waaba intaas shan cusubna waanu dalabnay haddii la helayo iyo haddaan la helin. Wafdi walba waa u sheegna. Waxaynu ku qaldannayna waa inaynu qaadannaa. Waa sidaas weeye nidaamku. Halkan xarrago iyo istuusus umaynaaniman. Dhibaatadaynu biyaa ka qabna waan tilmaamay, idinku waxa eed leedina waan tilmaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.